waxaan kuu sheegay madaxweyne sanadkan intaanu dhammaanin waliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simir waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaa doonayna war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Soomaaliland lagu soo qaarayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo elatariyi imanayaa u diyaar garooba kaasi ku dhimanayna. Madaxweynaha fariin baan halkan u maranayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad adagii ka taagnayd Soomaaliland, islamarkaasina xisbiyada siyaasadeed ee halkaasi ka jira iyo dowladdu ay isku hayeen arrimaha doorashooyinka, lagana cabsi qabo in gacanka hadal iyo dibadbaxyaba ay ka dhacaan Soomaaliland, ayaa waxaa maanta mar qurax ka soo muuqday warbaahinta siyaasi heer Soomaalilana oo sheegaya in sanadkan gudihiisa ay dad Soomaali ah iyo Eritrea duulimaad ku soo yihiin Soomaaliland, isla markaasina wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliland in ay isu diyaariyaan sidii ay dagaalkaasi ay ugu dhiman lahaayeen. Siyaasigeeni heer Soomaaliland ee ka hadlaya arrintan oo dabcan ay ka muuqanaysa inuu doonayay in uu indhaha dadka heer Soomaaliland ka jeediyo arrimaha iyaga dhexdooda ah, kuna jeediyo meel aan sidaasiba uga sii fogeyn, ayaa waxa uu leeyahay waxba idinku ha isku qamaamina, sanadkan gudihiisa Soomaaliya iyo Eritrea oo wada socda ayaa dadka Soomaaliland soo weeraray. Bal waxaynu fiirin doonaa muuqaalkiisa oo aan jeclahay inaynu idinku duwo. Waxaan kuu sheegay madaxweyne sanadkan intaanu dhammaanin waliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simir waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaa doonayna war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Soomaaliland lagu soo qaarayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo elatariyi imanayaa u diyaar garooba kaasi ku dhimanayna. Madaxweynaha fariin baan halkan u maranayaa. Intaas marka laga yimaado ninkan siyaasiga ah ee heer Soomaaliland, waxaad moodaa inuu weli u haysto in dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana hadalkiisa ku jirta Farmaajo waxa uu sheegay ciidan 5,000 oo askari ah oo Eritrea diyaar ugu ah tababarkiina dhammaystay. waxa kale uu leeyahay Puntland 1,500 oo askari ayay soo dhoobtay xuduudda Soomaaliland iyo halkaasi iyo Puntland, oo uu leeyahay Puntland maba bixin karto ciidan tiradaasi intaasi la eg mushaharkooda. Waxaa la yaab leh in siyaasigan heer Soomaaliland ee sheegaya in dad Soomaaliyeed ay weerar ku soo yihiin Soomaaliland oo weli u haysto in Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaad u fiirsata hadalkiisa oo uusan marraba soo hadal qaadin dowladda haatan jirta iyo madaxweyneheeda, kuwaasi oo uu ku eedeynaya inay weerar ku soo yihiin Soomaaliland. War 1,500 halkan la soo dhigay 5,000 Farmaajo uu yidhi waxay ii joogayaan elatariya oo koorsadii dhammaystay, oo uu yidhi elatariya joogayaan iyo in elatariya la saylac soo weeraraya mayde ayna intaa u diyaar garoona joojiya waxaanba ka dagaal karo inoo bannaan, ma jira kii dalka dabada laga soo weeraray ku duuleyna oo iska difaacayna. Haddii aynu intaasi daawadayaal muuqaalka ninkan odayga uga soo gudubno, bal aynu dul istaagno laba commenti oo dadka araada ka dhiibtay muuqaalkaasi. Cabdirasaq Teer oo ah wariye kasoo jeeda waqooyiga aadna caan uga social media ayaa waxa uu isweydiiyey tolow waa noocma nooca qaad ee uu ninkani soo cunay, waa commenti aad u qosol badan. Sidoo kale Farxaan Indhageele Maxamed ayaa isaguna waxa uu leeyahay Itoobiya ayaa rabta inay qabsato saylac, waxba yuusanna kaa tusin mirqaanku, ayuu leeyahay isagoo la hadlayay ninkaasi siyaasiga heer Soomaaliland ee ka hadlayay arrintaasi cajiibka ah ee lama filaanka ah. Intaas ayaan daawada jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabeeyo intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Waa Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kuu sheegay madaxweyne sanadkan intaanu dhammaanin waliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simir waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaa doonayna war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Soomaaliland lagu soo qaarayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo elatariyi imanayaa u diyaar garooba kaasi ku dhimanayna. Madaxweynaha fariin baan halkan u maranayaa. Madaxweyne gudaha iyo dibadda caalamka waa la xiriiraa, ma xognahay. Waxaan kuu sheegay madaxweyne sanadkan intaanu dhammaanin waliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simir waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaa doonayna war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Soomaaliland lagu soo qaarayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo elatariyi imanayaa
u diyaar garoobay kaasi ku dhimanaynaa waxa weeye 1500 Puntland baa soo toobartay leey Puntland 1500 askariyada abaar mushaar waayeen natiin war 1500 halkan soo dhigay 5 kilo farmaajo uu yiri waxa ay joogayaan ee elatriya oo korsadii dhameystay oo uu elatriya joogayaan iyo in elatriya la seelax soo weeraray mayde ay inta u diyaar garoobay joojiye waxaan ka dagaal karo inoo banaana ma jira kiitalka dabada laga soo waraabay ku tuureyna oo iska difaacayna taana madaxweynaha war digay war sheegay waxa lay taana farriintan oo faraya